marka maadaama dad shisheeye ay u baahan yihiin xoogeena iyo akhligeena iyo aqoonteena, anagana nasiibkeena tijaabinaynaa. qof qof iyo qoys qoys ayay isugu diyaarinayaan inay ku xareystaan baqtiyaa nasiibka Mareykanka, kaasoo furma 5 Oktoobar sanad waliba waxa uuna xirmaa November 8-deeda ee isla sanadka. Dadaal iyo shaqo xoogan ayay gelinayaan si ay u xareystaan lotriga Mareykanka, taasoo aysan hubin inay heli doonaan maadaama uu helayo qofkii nasiib hela oo kaliya. In ka badan 50,000 oo qofood oo ka kala socota wadamada Afrika ayuu fursadan siinayaa wadanka Mareykanka sanad waliba xilligan oo kale. Waxa aan ku suganahay mid ka mid ah goobaha sawirada lagu qaado. Dabcan sidaad u jeedaan, waxaa ku sugan dadyow aad u fara badan, kuwaasi oo doonaya in sawiraha iska qaadaan kadibna ay ku xareystaan lottery. Waxa ay rajaynayaan qof kasta oo halkan joogo in nasiibkiisa uu saacido isla markaana uu tago wadanka Mareykanka. Dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay qayb ka yihiin dadyowga xareysanaya baqtiyaa nasiibka wadanka Mareykanka. Tirada heesha ayaana aad u yar marka loo eego wadamada kale iyo Soomaaliya. Fihiima Xasan Cali dhahaba, maxaa meeshaan u imaaday inta loo diriga Mareykanka xareysto? Dad badanaa ku bixeen inta nasiibkayga tijaabisto aa inta u imaaday. Dad badanaa ku arkay nasiibkayga tijaabinaa marka sanadkan bisa ay ugu horeyso. Intaa ku guuleystay insha allah nasiibkayga intoo isaacidaa rabaa. Lotrina xareysta u imaaday nasiib tijaabiyo, maadaama wadanku ay shaqo ka jirin. Yaa marka nasiibkayga tijaabiyo u imaaday. Horaa u xareystay losti ay soo baxday in guulaar jiina haddana. Dhalinyaro aad u daayar oo aan kula kulmay goob lagu qaado sawirada lotriga ee ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ii sheegay in arrinkan ay u doorbidayaan in wadankooda inay ka tagaan ay ku jeclaan lahaayeen. Ayaa waxa ay iigu sheegeen in dalka ay ka jiraan shaqo la'aan aad u baahsan maadaama ay wax barteen, taas ayaana ku kaliftay in wadamo kale ay shaqo iyo nolol u raadsadaan. Halkan waxaa u imaaday inaan ka faa'iidaysto ee lotriga furma sanadkan. Waxaa rabi inaa tijaabiyo yani nasiibkayga maadaama anaga dhalinyaro Soomaaliyeed ana wadanka wax ku bartay. Yani intaasna wadanka yani lagu dhalay kusoo koray, fursadihii wadanka aa uga baahneen aa heli weynay. Marka maadaama dad shisheeye ay u baahan yihiin xoogeena iyo akhligeena iyo aqoonteena, anagana nasiibkeena tijaabinaynaa. Lianna wadanka waxaa haysta waxaa waaye dad diaspora ah oo wadankii ganacsiyadii ayaga haysto, meel walba ayaga haysto, siyaasadii dhalinyaradii wadanka ku dhalatay ee ku barbaartayna jaaniskaas yani meel ee ka galaan maadaama ay waayeen anagana xooggeena waxaa u hureynaa dadka ajaanibta ah. Marka waa tijaabinaynaa si aa u helno hadda weynan alxamdulilah hadaa helno rabbilcaalamiin. Sanadka horaa xareystay laakiin mali i dooran, laakiin sanadka hore rajaynaa inaan helo insha allah. Inta sano soo socoto yani fursad walbo yani lasoo bandhiga dhalinyarada waxaa dhihi lahaa ka faa'iideysta maadaama dhalinyaradii shaqo la'aan yihiin, wadankii ay tuban yihiin, yani xooggiina dad u baahan hadaa aragtiin meel kasta oo fursad lagu sheega galaa dhihi lahaa anigi. Waxaa kasoo toonay lotriga inaa macnaha sawir ku galo oo nasiibkayga aa tijaabiyo maadaama wadanka shaqo la'aan ay ka jirto. Adiga waxaa maqlay laba isbuuc koor, marka maanta jaanis soo helay aa imaaday. Waxaa ku aaminay nasiibkaaga maadaama wixii ummadda ay ku kacsan yihiin nasiibkaaga tijaabi maadaama saas darteed aa u imaaday. Sanadkan waa ay ka duwan tahay sanooyinkii kale ee la xareysan jiray baqtiyaa nasiibka, oo waxaad moodaa in shacabkii Soomaaliyeed in ay hadda si xoogan u fahmeen barnaamijkan, taasoo iyagana fursad ay ku shaqeystaan u noqotay dhalinyarada ka shaqeeya goobaha lagu qaado sawirada, kuwaasoo maalintii ay u soo xarooto lacag aan macquul ahayn. Barnaamijka baqtiyaa nasiibka oo lotriga ku magac dheer, dadka waxaan u sameynaa sawirada cabirkan waan ka saxnaa, magaciisina uu yahay cabirka 2x2 ama 600 times 600 hadba qof siduu u yaqaano. Shaqada way badan tahay, dadkana way soo buuxdhaafinaya maalinba maalinta ay kasii dambeyso. Marka shaqada waa sidaas, dadku waa u xareynaa sawirkana, dadku waa u xareynaa sawirka waa ka qaadnaa, cabirka waa u saxnaa, qofka duu dalbaday in loo xareeyo ama uusan aqoon macluumaadka DV lotriga programka waa u sameynaa.
qarashaad ka sawir kana hadaan u maano waa $5 qofka loo xareenayo waa $10 inkii waxaan ka qaadnaa 600 ilaa 700 ilaa 700 qof ha maalinki ugu yaraan shaqada waxaan badan tahay inta u dhaxeyso lottery markuu furmo oo ah 5ta bisha October oo na xirmaayo 6da ama ilaa 8da November barnaamijkan baqtiya nasiibka Mareykanka ayaa xirmi doona 8da bisha soo socota ee November waxa ayna rajaynayaan in dadyo badan oo Soomaaliyeed ay sanadkan helaan maadaama ay si xoogan isugu howlayaan inay baqtiya nasiibka Mareykanka mar uun helaan Safiya Ismaan Abdulle Shabelle TV Muqdisho.